حفلة سيهزور الله سواغا سيمي أو الله سيميه أرضيه كقالين جيبيسي جامعة عدد سوماليا قيبتي هذا نقاطيرتا أيا وحا لغو قبتي مقالة ده مقدشو واركن أيا وحا إنوسوا ديري وريه هنا آمين عثمان حسن xalfadani ay ku qalin jabinayaan arday dhameystay barashada kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Saxaaw Xasan Maxamed wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waalidiin hoballo iyo xubnaha gudiga sare ee jaamacadda Soomaaliya waxayna dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfada hambalyeey bogaadin dusha ay kaga tuureen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Soomaaliya ugu horeen hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya Dr. Yasiin Axmed Nuur oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin ku farxad badan jaamacadda Soomaaliyana aysan u furneen aqoon kaliya balse ay shaqo abuuris ay u sameysay dhalinyarada Soomaaliya boqolkiiba lixdan dhaqaatiirta qalin jibisayna ay yihiin haatan kuwa ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho waxaa aad xusid mudan in oo wax lagu faraa oo lagu faani karo in dhaqaatiirta maanta qalin jibisay boqolkiiba lixdan ay shaqo haystaan oo subaxii ay shaqo u diray riyaad mushaahid qaar ka mid ah dhaqaatiirta isbitaalada ay wax ku barteen baa la haray qaar ka mid ah waxaa la heli doontaa jaamacadda taasi waxay ku tusaysaa oo dalal u tahay in kaalinta jaamacaddani aysan ahayn keliya waxbarid balse ay tahay shaqo abuurid wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya Dr. Saxaaw Xasan Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in dowladda soomaaliya ay dareenkeeda la wadaagayso maamulka iyo dhaqaatiirta ka qalin jibisay jaamacadda soomaaliya waxayna xustay in dhaqaatiirta ay yihiin hormuudka bulshada soomaaliyeed maanta waa maalintii qalinjibiyaasha waa maalintii hawsha adag ee lixda sano ad soo deen aad dhammayseen anigoo ku hadlayaa magaca dowladda federaalka soomaaliya waxaan idin leeyahay hambalyo runtii jaamacadda idinka waalidiinta qof walba ka qayb qaatay wuxuu ka qayb qaadanayaa waddanka inuu nabad noqdo dadkana inuu adeeg caafimaad oo tayo leh la siiyo waad mahadsantihiin guddoomiyaha jaamacadda soomaaliya ismaaciil cali siyaad ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiirta u soo baxday bulshada soomaaliyeed ay yihiin kuwa aqoon leh kana soo bixi kara darajada ay ku dhex leeyihiin shacabka soomaaliyeed jaamacaddu waxay cadaynaysaa in ardaydan ay aqoon asha ahaan iyo garaad ahaan u qalmaan heerkooda aqooneed ayna la odhanaan kuwa ay ku faanti jaamacadda soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan yaalay in kala horeeya inuu weydiiyo caafimaad caami ah inuu idiin fududeeyo waajibaadka howlaha caafimaadka ee waddanka waa mid doontiin iyo inaad noqotiin ku bulshada soomaaliyeed ay ku faanto anfacaan waxaan idin xasuusinayaa in ay doonaysay xiriir kaadada iyo jaamacadda Soomaaliyeed oo ah yoolal mamaatra ama gurigii labaad qaar ka mid a ardayda ka qalin jibisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Soomaaliya ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Somali Cable waa kuwan qaarkood maasha allah maanta waa maalin aad u faraxsanahay oo aan dhamaystay aniga asxaabteeda kale lix sano oo heerka koowaad caafimaadka ah aad ugu faraxsanahay maadaama maanta qalinjibinteen tahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay lix sano kadib maanta inay noqoto maalintii aan qalinjibinay insha allahu tacaala maadaama aan ahay hooyo soomaaliyeed ilmahaygii anoo qalinjibinay inay garab taagan yihiin waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan inaan ka muujiyo dareenkayga ah inaan maanta ahay dhaqtarad qalin jibisay aamina cusmaan xasan somali cable tv magaalada muqdisho